بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن داوضي الكسو دواد ورقة عالم كي تي بيغة سومالي كيبل وإذن كي ماري يسو ديا تي بيغة مغالة نيروبي قضو بدا ورقين ناغو دور كرون نوحا كميدا هزر وزارة سوماليا يا وحو اسبتال كاكو بوغضي اسكرتي كنا وعنتي ويراركي غرحي دي شريكة داعي دقمدا او ديقلي اي قبل كشبي لدهوسي هيادة قرامة مدوبي وقابل سنة رماها قحوتيقنا وحا إيشا عيساي إن شان إبيع أفر مليون أوقف أو صوماليا أي قرك أساريهين إن أي معلول أغيريو دان مدحوين كحيجينك أهنا كسيمها مدحوينها صوماليا لأن وحا أوكر ميري حفيسة دولة دا شركي أسوعنا يي وزارة دها إزقارتين تي بوصادة إي معمولة دا يسودو كاليه تن دولة دا فدرالك إي صوماليا أي مانتا لغسو قبا قبي يمقالة دا بيدابا inta sidaa oo dhalaxay ahayeen qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable qodobadaasi kuwa kale oo faahfaahsan u diyaar garooba barsa ka horaysiyo qadar yar oo xaysiisa Horyaal online hadda hantideeni halkeedii la helayo horyaal ba arligeena timido hormoodkii xawaaladaha hanuun baan u qabnay iyo hilow joogta ah hadal haynteedu badanaa hawl kasto xawaaladaha iyada laga helaa hohey iyo ciilha igelin iyada hawl karo la isku halayn kara oo heegana had iyo jeer ha hareer marinay hor u gaad hantidaad ku dirtaa habsan iyo hawo u male hawsheedana waa online horyaal ba leeyra horyaal online hindisaheedu wuu sarreeyaa u dhiibo ka qaado ku aamin abidka kalsooni weeyaan loo bogo horyaal online hadafkeennu waa degdegsiima daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto horumar weeyaan la helay horyaal online hadduba wixii faahfaahnintaasi dheer fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada aan kaga muuqda Bisharo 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 Premier Bank wuxuu idin kugu bishaareynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyay qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil. maamulka iyo ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay isla garteen in la socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga wariyaha iyaga nooga soo warramay magaalada Baradweyne Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkaasi noo soo diray xilli muddo ka dhow 3 sano ay ka socon lacagta shilinka Soomaaliga magaalada xada gobolka Hiiraan ee dhacda bartamaha Soomaaliya ee Baradweyne ayaa maanta kulan dhowr saacadood qaatay oo u dhaxay maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsatada Baradweyne ayaa waxa ay isla garfayeen qaabka loo qaado karo lacagta shilinka Soomaaliga ayadoo laga eegayo dadka danyarta ay ku dhaqan magaalada Baladweyne waxaana ugu dambeyn maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsada isla qaateen in lacagta shilinka Soomaaliga la qaato Cabdi Nuur Macalin oo ka mid ah ganacsada gobolka Hiiraan isla markaana ku hadlaya afka ganacsada gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ka ganacsata ahaan ay qaateen lacagta shilinka Soomaaliga Salaam dhamaan inta ay maqleyso ama ay arkayso waxaan ogeysiinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay shanay tabanka bishii 8aad 2019 waxaan soo noqotay lacagtii shilinka Soomaaliga ee saxda ahda ka shaqeysay xamar iyo baydhabo gobolada kale ee Soomaaliya ee dhamaan lacagta saxda ahda la isku ogaayay waxay faalsa ah kuma jirto lacagtaas ayaa la qaadana waa taas meesha taalo dhamaan waxay saacadan ka dambeeyso waxa lagu qaadana wax kasta oo ganacsi ah iyo wax kasta oo tasiilaad oo adeeg ee cashuuraadka kulli dhamaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraala ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay cashuurta ku qaadi doonaan lacagta shilinka Soomaaliga waxaan ka wada hadalnay sidii loo isticmaalin lahaa oo loo socodsi lahaa shilinka Soomaaliga ah hooyahanba ku sii socday inuu dabar go'o daruufo ku xeereysan oo kale oo la xariirta oo ah sida lacag falsa ah oo ka yimid gobolada qaarkood Soomaaliya ayaa waxay kaliftay in shilinka Soomaaliga uu istaago kalsoonida dadka iyo ganacsatada ee lunto iyo lacagihii iyo daruufaha ay ku hayrsanayeen oo muddo fog aan la sameyn sidaa darteed muddo dheer ka bacdi markay wada arkeen baahida loo qabo in la isticmaalo shilinka Soomaaliga maamulka gobolka ganacsatada dhammaan wax garadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Baladweyne waxay isla garteen inay laga maarmaan tahay in la isticmaalo shilinka Soomaaliga maxaa yeelay waxa jira dad tabar yar oo duruufo ay haystaan oo aan heli karin inay isticmaalaan dhamaantood shilinka lacagta dollarka
oo u baahan in laga fikiro sida darteed waxaan isla qaadanay ganacsatada qaybaha kala duwan ee bulshada maanta waxay ka bilaawday maalmahan waa la isticmaalayay si yar oo maaragtay sidii la rabay aan ahayn ayaa loo isticmaalayay hase yeeshee maanta waxaan iclaaminay in si wanaagsan loo isticmaalo makhaayadaha lagu cuno bajaashada lagu raaco maxaan ku yiraahdaa adeega lagu soo adeegto canshuuraha lagu qaato nuuc kastoo isticmaal ah in loo isticmaalo waxaan ka codsanaynaa inta naga maqan oo ganacsatada ah maxaan ku yiraahdaa noocyadooda kala duwan haddii aan lahayd gaadiidka makhaayadleyda sarafleyda khudaarta laga bilaabo maanta inay isticmaalaan shilinka soomaaliga ah iyagoo fiirinaya duruufaha ku xaydaaban dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer hiiraan ee ku nool magaalada beledweyne waxaa kaloon ka digaynaa oo dadka ganacsatada uga digaynaa inay ka fooljignaadaan lacagta ee foorka ah ama loo yaqaano falsification ee lagu soo sameeyey gobollada soomaaliya qaar ka mid ah qaarkoodna ay bakhaarada yaallaan inay iska ilaaliyaan oo badankoodu u muuqda lacaga cusub oo la garanayo inay ka fooljignaadaan si aysan ugu dhicin qalbi jab si uusan ugu dhicin maxaan ku yirahdaa khasaaro dadaaladan uu maamulka gobolka Hiiraan ku doonaya in lacagta shilinka soomaaliga uu dib u soo celiyo ayaa qadku waxay ka saaraysaa daraasad ay sameeyeen aqoonyahanno ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ku aadan in 110 dadka danyarta iskaga hayaameen magaalada Beledweyne kadib markii lacagta shilinka soomaaliga laga diiday waxaana inta badan dadka isticmaala adeega loo yaqaan EV Plus-ka ay dhibaato ku qabaan maadaama mararka qaar uu hakad ku yimaado maxamed abdulbadil somali cable tv hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa waxa ay sheegtay in 5.4 milyan oo qof oo Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in ay macluul u geeriyoodaan wariyahayaga Cabdi Fitaax Macal Nuur Qays ayaa warbixintaasi noo soo diray warbixin ay maanta soo saartay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada ee loo soo gaabiyay UN OCHA ayaa lagu sheegay in 5.4 milyan oo Soomaaliya ay haysato cunu yaraan kuwaasi oo hay'addu ay cadeysay inay qarka u saari yihiin inay macluul u dhintaan sababa la xiriira abaaro saameeyay qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya hay'addu ayaa sheegtay in 2.6 milyan oo ka mid a dadkaasi ay yihiin barakacyaal ka soo cararay abaaro ku dhuftay gobollada qaar ee dalka kuwaasi oo hadda ku nool xerooyin barakac oo ku yaalla magaalada Muqdisho hay'adda UN OCHA ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in 1.2 milyan oo caruur ah ay sanadkan soo wajahday nafaqo xumo baahsan warbixinta ka soo baxday hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada UN OCHA ayaa sidoo kale lagu shaaciyey sababta dadkaasi ay u soo wajahday cunayarida waxaana hay'adda qoraalkeeda ay ku sheegtay inay baaqdeen roobabkii guga ee la sugayey bilaha abriil iyo juun arrintaasi oo sii xumaysay xaaladda bini'aadnimo ee dadkaasi sida UN OCHA sheegtay barakaca dadka abaartu keentay ayaa sii kordhay bishii luulyo ee sanadkan in ka badan laba laab marka la barbar dhigo dadka soo barakacay bishii lixaad ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay'adda UN OCHA hay'adda ayaa sheegtay in 2.6 milyan oo horey u soo barakacay ay weli la kulmaan khataro kala duwan oo ay ka mid yihiin ammaan xumo iyo faquuq ay kala kulmaan bulshada inteeda kale kuwaasi oo qaarkood sheegay in loogu goodiyo ama lagu qasbayo in ay deegaanadoodii si qasab ay ugu laabtaan sida ay hay'addu sheegtay UN OCHA ayaa ugu dambeyn qoraalkeeda ku tiri in ka badan 100,000 oo ka mid ah 250,000 oo qof oo gudaha ku barakacay sanadkan ayaa ka soo cararay abaar colaad nabadgelyo xumo iyo daadad kuwaasi oo sida ay sheegtay maciinbiday goobo ay naftooda ku badbaadin karaan si kastaba qoraalka ka soo baxay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada ee loo soo gaabiyay UN OCHA ayaa ku soo aadiyay xilli xaalada bini'aadnimo laga soo sheegayo gobollo dhowr oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dadka qaarkii ayaa waxaa saameeyey dagaalada iyo duqeymaha soo la laabta ee mararka qaar ka dhaca gobollada dalka UN OCHA warbixinteeda marnaba kuma aysan xusin dagaalada iyo duqeymaha mararka qaar ka dhaca gobollada dalka kuwaasi oo iyaguna inta badan sababa barakac xoogan Cabdi Fitaax Macal Nuur Soomaali Cable Muqdisho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu isbitaalka ku booqday askartii shalay ku dhaawacantay weerarkii iyo qaraxyadii ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose wariyahayaga Seena Maxamed Aadan ayaa ka warramaysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa isbitaal ay ku jiraan ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee shalay ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka isbitaalka ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka ku waxyeeloobay weerarkaasi
isagoona u rajeeyay in si dhaqso ah ay u bogsadaan. Qaar ka mid ah askarta ku dhaawacantay weerarkii shalay ayaa iyaguna ra'iisul wasaaraha kaga mahadceliyay booqashada iyo dhiirigelinta uu ugu yimid. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sidee u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhameystiran, waxaana booqashada ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waxa uu guud ahaan u rajeeyay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga in ay sii laba jibaaraan dadaalada isdaba jooga ah ay ugu jiraan soo afjaridda Al-Shabaab, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee ra'iisul wasaaraha. Si kastaba, ururka Al-Shabaab ayaa shalay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle. Dagaalkaasi ayaa sababay khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac. Marka laga soo tago guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac, haddana ma jirto ilo madax bannaan oo caddayn kara halka uu la egyahay khasaaraha ka dhashay weerarkii shalay. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Maka Al Mukarrama gudoomiyaha bicsada xajka ayaa waxa uu sheegay in xujeeyda ay si nabadgelyo u dhameysteen gudashada waajibaadka xajka, isla markaana haatan ay bilaabanayaan duulimaadyadii dib loogu celinayay deegaanadii ay ka yimaadeen. Waxa uuna beeniyey warar ay horay u sii daayeen qaar ka mid a idaacadaha. Wariyahayaga Cabdirasaaq Saaq Ducaale ayaa warbixintaasi noo soo diray. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarrama gudoomiyaha bixtada xajka Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda xujeeyda Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Waxaanu sheegay in xujeeydu si nabad qaba ugu dhammaaday safarkoodii ay ku gudanayeen acmaasha xajka. Waxa uu sheegay inay maanta si toosa u bilaabi doonaan duulimaadyadii ay dib ugu celinayeen xujeeyda, sidoo kalena waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in xujeeyda lagu soo dhaweeyo goobaha ay ka soo degayaan lagana ducaysto. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xujeeyda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in uu noo soo dhammaaday arrimihii xajku si wanaagsanna ay ku soo dhammaadeen, iyada oo aan xaqiijinay 11,500 xaaji oo wadan ka soo xajiday in xaaji walba uu xajkiisii u gutay sidii loogu talagalay oo ay mareen intii laga rabay qof xaaji ah oo islaamku intuu faray inay mareen. Ma jiro hal xaaji oo aan xajkiisii soo gudanin marka laga reebo xaajiyad xajka ka hor dhimatay iyo xaajiyad kadib dhimato oo khaas ayihiin aan u tacdeen halkii ay ka tageen. Laakiin xujeeyda Soomaaliyeed meel ka soo joogaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa xujeeydu inay xajkii si wanaagsan oo habsami socod leh uu ku soo dhammaaday. Run ahaantiina taas ay tahay guul weyn, iyada oo aysan jirin labada qof oo u dhimatay iska geeri caadi u dhimatay oo markaas waa la dhimanayaa meel kasta waa lagu dhimanayaa. Weliba labadaba xaramka la geeyey oo lagu tukaday xajku inuu si fiican ugu dhammaaday, taasna Ilaahay baa mahad leh. Dadka Soomaaliyeed maalmihan soo dhaafnay indhahooda dhan waxay saarayeen xujeeyada Soomaaliyeed 11,500 xaaji, iyo weliba dad kale oo siyaabo kale ku yimid intuba inay xajkoodii ay si fiican uguteen. Runtii taasi waxay noo tahay kulligeenba sharaf iyo wanaag bay noo tahay. Xajkooda Allah u aqbalo. Xajkii marka inuu guusha ku dhammaaday inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno ayuu xil naga saarayaa. Inta maran kaga baxo waxaa bilaabmaya qaybtii labaad oon bilaabmaynaa soo celinta xujeeyda Soomaaliyeed. Waxaa bilaabmaya berri laga bilaabo inay soo kacaan xujeey Soomaaliyeed oo ka soo baxaysa dhulka barakeysan, isla markaana kusoo wajahan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dad xujeeyda lasoo dhaweeyo, garoomada ay ka soo degayaan, guryaha ay tagayaan, meel kasta in loo fududeeyo oo xujeeyda la qaabilo si wanaagsanna lagu qaabilo. Xujeeydu waxay ka yimaadeen xajkii, way ducaysan yihiin, dambigooda Ilaahay soo dhaafay in laga ducaysto oo laga ilaaliyo xaajiga Soomaaliyeed markii uu saa uga soo dego waddanka, in sida ugu horreysa la qaabilo, weliba in laga ducaysto xujeeyda oo guryaha ay galayaan iyo meelaha imaanayaan barako ayaa la socota.
تاسنا وحويان وان إسقابل هذا ولاسن حجدا الله سميه. دنك كلام محمد عبد الرحمن نظيف قدوميها بعتدى حج كالصوماليات أي وحبة كما تران كتل ما ميورري به سيدا عدا V O A دا أو كوشك تي. إن تران إن كبدا نفر بقوله حج وان سنة كان قدان واجبات كديني جي حج ك. إحنا كامدا هذا الذي سيصير تان. مركي أنتي أر هذه الناي وغلدي أنتي درتي الله هذا لنا. إذا قلت هذا وحي لهذا أنا وسأوما ننجدين. بمعنى ورك مالنت لزيد هاي وحيد مالنت يكوبات مالنا بعد بقدم بيسي مالنا سدحات بقدم بيسي حج هو أرميز هو إسدبس عضان مركز تفسيرك الله أنا وحد أولج أن أعماش حج كإن إنسان إنسان دوافك هي سعي إنسان إنسان سمين بير هذا ورك هذا مركز وور أو حبك جرين ويان أو حق جن أنا بقول كي بقول الشركة ذا أي حق جي أو نرش قيا أو كوي تمشي الشركة ذا وزارة أي حق جي سعودي لفتيسة أو ماشي لقى حاجينا يا يا جوب جوها وحن حقي جينا مركا انقفل بحاجي وحاج كيسي وسوقتي ويا جواري وحن أوكر يسند قفل بحاجي إنه لا يا هاي كرسي إنه حلو لما بقول يصدن يأفر جاري أو كوا وينه أو كي بقى هذا أفرتني السجال حاجي أي أوكر يسند جين تودا وحن حقي جينا أنا ما تفجده لو ده جاي ما ليه الرحمين لجايو عبد الرساق إساق دعالي تلفيشنك عالميقى صومالي كيبل مقالة دبرا كيسان مكة المكرمة مسؤولين تشركة ده ديارة ده كشاقين يحجك أي وحا إبينيين إن جلان حجي صوماليات أو سنة كان أن حجين يقونا تلمامي سنة كان وهاكي أغوانك سنة وريها يقى عبد الرحيم حسين عيلابي أي ورقاسي نصدري qaar kamida masuuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeynaya arrimaha xajka ayaa beeniyay war sheegaya inay jiraan xujeey Soomaaliyeed oo aan gudan waajibaadka xajka masuuliyiinta qaar kamida shirkadaha diyaaradaha ee u xilsaarnaa arrimaha xajka ayaa sheegay in sanadkan uu ahaa sanadkii ugu wanaagsanaa ee xajka waxayna arintaasii uga mahadceliyeen wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya oo sanadkan la wareegtay maamulka xajka waxba kama jiraan xaji baaqda ma jiro xaji yar ka waaqda ma jiro xaji tendo way ma jiro xaji jiif way ma jiro xujeeda hadii hal boos way kan booska haysta ayaa inta siixda ayaa u bananaa isku bedelayaan yaani is xalqaanka is dhowrida xujeeda ka dhaxeysa waxa way xaji 12 saacadood oo siixana 12 saacadood siixana marka dhibaato ma jirto sayda xujeeda hadda aan kara kulan wasiirka amar uu bixiyay uu leeyahay inta xaji bananaanka taagan yahay shaqaalaha iyo bixisada iyo martida kale ee timid xaq u malahay in teenada galaan waxa teenada xaq u leh in haaji soo xujiyo oo lacag soo baxsado inta banaanka taagan yahay nim aan haaji ahayn xaq u malahay waxa ka soo hara ayaa teenada gali kara oo xiroon kara roobka banaanka uu kula daayay dadka shaqaalaha ah oo teenada gelin lahay in baxsadii mas'uuliyiinta dawladda wasiirka laftiisa wareegay oo habeenkii 10 saac 9 saac 7 saac wareegay mid mid u kor istaagay cabashooyinka xujeeda dhageysanay ee waxa la oran karaa runtii xaj Soomaali ay soo xajto xajkii ugu quruxda badnaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu nidaamsanaa inuu sanadkan dhacay Ilaahay fadligii taa runtii amaanteeda waxa iska leh Ilaahay subxaana wa taala awalan inta ka sakowna runtii wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka xogeenka agaasimaha guud iyo runtii gudoomiyaha bicisada sanadkan iyo ragii la shaqeynayay oo dhan oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo runtii dadaal fara badan ku bixiyay oo hadh iyo habeen runtii dadaalkoodu la arkay oo muuqday oo xujada dhex joogay oo cabashooyinkooda dhageysanayay habeen walba habeenkii oo dhan ilaa saddexda habeenimo mararka qaarkood ilaa salaadda fajarka uu wasiirku dhex taagnaa dadka oo runtii sidii qof shaqaalaha oo shaqaalaha kale la mid ah uu dhex taagnaa runtii dadaalka faraha badan iyo shirkadihii runtii dhamaantood aad wada dadaalay waxay keentay in sanadkan runtii ay noqoto sanad ka duwan sanadadii hore oo xajka ummada Soomaaliyeed 12,500 oo haaji iyo waliba xujeey kale oo kusoo biirtay oo la oran karo 12,000 oo haaji inay u xajaan si qurux badan aad iyo aad wanaagsan ku dhow dhar 20 sano xajkan ka shaqeynayay oo aan ka keeno Kenya iyo wadamo kale iyo Soomaaliya oo last year aan ka shaqeynayay inta way jireen xajkani wuxuu ahaa xaj aad u qurux badan maasha Allah wana ka duwana kuwii hore waxaan moodaa xajkii ugu fiicnaa aan arkay intii kulli aan garanayay khibradeeda xajkii ugu fiicnaa inuu ahaa aan uga mahadcelinayaa mas'uuliyiinta iyo dawladda Soomaaliya ee horeeyaan madaxweyne maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wasaaradda
شيخ نور يو جروب كيس الله شقينا يبعثه يو حنا وما علينا شغف يا عم بقفتين شغلة في عين قتينا الله سبحانه وتعالى كابال مريو أنا كل شخصين وحنا مسنا هاي إنه حجكم نجحي بجميع مقاييس أسبابتنا يا هاي دولدي ومركي وجوه الرئيس تقريبا حجك ما مكسي قعنتك وقوطي وضدك يا بقعة بلابين هنا بقان وأي كبا قانين إلا الله حساب تمام وحساب تنجرو وسعوي دين جرو أرنت أصارين عام يا هيد عمر عثمان علي مدح عافمات كحجيد الصومالية دا يكور بحي أذي قد عافمات يا وزارة دا وقافتا يا ريمه دين تأصى ميسي حجيد الصومالية محانو السميني روغ عافمات أو كل حيالة ديغان كحجيد أما قريها يدقيه كواسو لوغو قدميو حجيد وحا اسبتالة دا عافمات كحانو قلي أولا يقالي عدورة كالدوان ويران سيداد يطبان قفوض أو الليح قفوض لغو قوليستي إن لغاقالا ودناها حدانا اسمتالة دولة دا قودهان وحاجيفة لبي يطبان قفوض أو غبا عدورة كالدوان لغانا تعالى إن شاء الله قاركونا لغو قوليستي قدوميها قدقة شركتها دياردها علي أحمد فارح يا كور بحيي كلهم وزارة الدين تي وقافة الصومالية إلى قاتن مسؤولين تشركة ذا الديار ذا حاول هل كان يا وحاشد سوي مت شركة ذي كشقينا أريما حجك وزارة يا اتكست يا غسيسي سقولهم غصور دماغي سيد أكتيم بمدة أكتها سنة كان ده حجك وقتي هراء وجهي هراء ناس حرمي هذا نعاو على بلابه وجهي لواته إن حجيد هذانا لذات قريه، إن مر والباء وعن كهذا لنا ده حقيقي إنك يروح يجرى وعن رجال كان أنا وهم هذا عليه وزارة الدين تي عقافته، إن وعن كلام رواينا أنا وهم هذا عليه، إن شركة دي أيون الشغلة ونعكسن قبطي. عبد الرحمن عائلة وسومالي كابل مكة المكرمة سعودي عربية. wasiirka waxbarashada ee maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa kormeeray iskuulada ku yaala degmada Abgooye ee gobolka Shabeellada Hoose isagoona xariga ka jiray iskuulka Doolaabe wariyahayaga Xasan Saxafi ayaa warbixintaasi magaalada Abgooye ka soo diray wafdigan uu hoggaaminay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Koolkooliyo ayaa waxa uu maanta soo gaaray gudaha degmada Abgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu maanta xariga ka jiray dugsiga hoose iyo dhexe ee Doolaabe kaas oo laga dhisay dhawaantan xaafada Doolaabe ee degmada Afgooye dhismihiisana waxa hirgeliyay oo iska kaashaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda Consent xarigga jarida dugsiga Doolaabe waxa maanta wasiirka ku weheliyay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose Cali Shanlow Cali gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalin gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Afgooye Mahdi Axmed sidoo kale waxa goobta xariga jarida ku sugnaa ciidamada booliska kuwaas oo sugay amniga dhismaha iskuulka inta uu socday gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalin ayaa waxa uu ku soo dhaweeyay wafdigan gudaha degmada Afgooye waxa uu ka hadlay sida iskuulkan lagu hirgeliyay meenta iskuulka Doolaabe hay'adda consent hay'adda shaqdo بعد واحد برشدة قدوميها واحد برشدة دقمدة قدوميها واحد برشدة جوالك مرة بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن وزير واحد احتاج أنت هاي سكول كدول لابق ودول كيشي هبيجي متكمدة شعبنا هرير أفجوي ونه هبيجي دتك هرير أفجوي isugu jira barakacayaasha iyo dadka liita inay wax ku bartaan mudane wasiir iskuulkan waxaan filaynaa inuu wax weyn ka tari doono baahida waxbarasho ee xaafada 22ka Oktoobar gaar ahaan waaxda Doolaabe wasiirkay ku soo dhawaa degmadaada ku soo dhawaa gobolka Shabeellaha Hoose ku soo dhawaa furitaanka iskuulka Doolaabe ee degmada Afgooye gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose Cali Shanlow Cali ayaa kaga mahadceliyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda Consent sida qiimaha badan ay ugu jawaabeen baaqi ay u direen una hirgeliyeen iskuulkan bismillaahir rahmaanir rahiim waxa farxad weyn inoo ah maanta adaynu nahay dadyo ku nool degmada Afgooye gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan wiilay xaafada Doolaabe 22ka Oktoobar
iskuul oo public ah ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo lacag la'aan ah oo maanta wasaaradda waxbarashada ay xariga uga jirtay degmada Afgooye, kaasoo maanta wixii ka bilaabdo ay xaqab tiri doonto baahida ka jirto degmada Afgooye, iyadoo aan jecelnahay ka wasaarad ahaan ama wasaaradda waxbarashada in iskuulo fara badan oo lacag la'aan ah oo dadyooga taag daran ama qaxootiyada loogu talagalay in aan furi doono goordhow. Waxaana jecelnahay shacabka oo dhan inay taas la socdaan. Wasiirka waxbarashada ayaa iskuulkana noo daafuray, iskuulo badanna insha allah wasiirka wuu furi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Sida hadda uu wasiirka aad ka aragteen uu u bilaabay ayaa haddana gobolka Shabeellaha Hoose dhan ugu soo jeestay wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashadaba. Insha allah dadyooga waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka bilaabato iskuulka inuu furan yahay, wasiirkana uu u soo jeestay waxbarashada in iskuulo fara badan uu hirgeli doono oo lacag la'aan ah weliba. Annagoo sugaynay amniga iskoolkan waxbarashada, maadaama loo furay jiilka soo korayo, waa inay si fiican uga faa'iidaystaan qaybta buliiska, saldhigga iyo ciidanka daraawiishta ayaa sugay amniga. Waana ku faraxsanahay shacabka doolla waa kusoo dhaweynaha iyo shacabka Afgooye. Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Kulkuliyow oo kormeeray dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Afgooye xerada Kacaanka oo ay ku xariisan yihiin caruur agoona oo aad u tiro badan ayaa ugu dambeyn xariga ka jiray iskuulkan. Waxaa idinka jari doona haddii Ilaaha idmo inaad ka faa'iidaysataan wax ku barataan intaan ummaddan inay ka wada faa'iidaystaan aan rabnaa. Haddii Ilaaha idmo hay-adda concern oo dhismaha quruxdu badan ee gacan ku heyntiisa iyo quruxdan iyo waxaan dhan iga ayaa naga caawiyeen. Waxaan ka sugaynaa macalimiintii iyo waxqabadkooda iyo sidii hadda u dardargelin lahaayeen naftirkiisa in geeda lagu beero. Waxyaalo badanaa idin dhiman iskoolkan adigaa iskale, hay-adda concern ma lahan. Hay-adda concern waa idin caawisay, waxba idin siisay iskoolkiina xafiista, xafiisyadiin iyo wixiina kulligiina qalabeesta gacmo wada jiree wax ku gooyaan. iskoolkan adigaa iskale, hay-addan waa idin saacidaysay. Hay-adda qeer allah siiyo wada shaqaynaa naga dhexayso, xaalkoodna aad iyo aad u fiican yahay. Hay-adaha kalena waxaan faraynaa insha allahu tacaala iigan inay sida concern oo kale iigan iskoolaad noo dhisaan. Waxyaalo badan, fursadooyin badanaa jiro. Insha allah adigan aad iyo aad ugu faa'iidaysta guddoomiyaha degmadan, aad iyo aadan ugu mahadcelinaa soo dhoweynta diiran iyo isxilqaanka iska xil saaray iskoolkan inuu hirgalo. Hay-adda concern waa aad iyo aadan ugu mahadcelinaa. iskoolkan waa noo furan yahay. Xasan Salaad, saxafi Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo isagoona kulamo la qaatay madaxda Jubbaland. Wariyahayaga Saleeban Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi noo soo diray. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, halkaas waxa uu kula kulmay madaxda sare ee maamulkaasi Jubbaland. Kulanka waxa uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe. Safarkiisa waxaa ku weliyey saraakiil ka tirsan howlgalka midowga Afrika AMISOM iyo saraakiil kale oo ka tirsan qaramada midoobay. Kulanka dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe iyo wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya James Iswaan ayaa waxaa looga hadlay hannaanka doorashooyinka iyo qorshayaasha soo aadan ee la xiriira arrimaha doorashada. Kulanka oo ahaa mid saxaafaddu ay duwajoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa faahfaahin laga bixiyey waxaaba ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kulanka dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Midoobe iyo wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya James Iswaan iyo waxyaabaha muhiimka ah ee kulankaasi la iskula soo hadal qaaday. Wafdigan oo wafdi ballaaran ahaa waxay u yimaadeen Jubbaland inay ogaadaan, u kuurogalaan habka ay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland u socoto, doorashadaas oo maraysa wejiyadii ugu dambeeyey oo haatan taagan doorashadii gudoonka baarlamaanka, dabcanna doorashadii madaxtooyada ama madaxweynaha tartanka dheer uu ka jira ayaa xiga doono. Wafdigu markaan is wareysanay xaaladda ammaanka oo AMISOM iyo Jubbaland booliis, AMISOM booliis iyo Jubbaland booliis iska kaashanayaan, arrimo fara badan oo dhinacyahaas taabanaya ay nagala tashadeen. Waa jirtay talooyin ay soo joodiyeen oo ah in proseska siday wax u socdaan lagu kordhiyo ama dadka maqan lagu soo daro. Marka maadaama guddiga doorashada Jubbaland ay hawsha wadaan, beesha caalamkan ay dushka fiirsanaysa,
dabcan talooyin bay soo joodiyeen talooyinkaana aad iyo aad baan u soo dhaweynay walow in loo bedelo go-aano ay ku xirantahay guddiga doorashada ay ku xirantahay shuruucda iyo xeerarka inoo degsan si wanaagsan baan soo afgaranay waxaa kasii horreeyey wafdi shalay asigana noo yimid oo aan dallan walaalanoo saaxiibaha ka socday taladoodana mid iswaafaqsan bay ahayd cid walbana waxay ku talinaysaa jubbaland inay ka dhacdo doorasho xori xalaal ah sida annaga baan hore ugu go-aansannay waynu ku qanceen siday ilaa hadda xaaladda u socoto xagga ammaankana inay naga gacansiiyaan waxyaalahan ugu baahanaa amson booliis maadaama ciidamada dowlad goboleedka jubbaland isku filan yihiin talooyinkaasaa lasoo qaatay dabcan annaga systemka ama nidaamka socdo waxaa u madax bannaan hogaaminaya guddiga loo xilsaaray laakiin talooyinka ay beesha caalamka na siiyeen annagana waxaan u gudbin doonaa guddiga guddiga ayaa isagana marka halkaas waxna ka qaadan doono waxna sharciyadda haddii wixii ay sharciyadda u diidaysana ka joogsan doono waxay sharciyadda u ogolaanaysana ka bedeli doono haddii alle waa booqashadii labaad ee James Swan uu ku tago magaalada Kismaayo iyadoona maanta booqashadiisa ay la xiriirtay arrimaha doorashooyinka waxaana uu kurgalayay qaabka iminka shaqadu ay ka socoto inkastoo la iminka xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya uusan soo saarin go-aankooda arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo muran badan uu hareeyey haddana waxaa iminka muuqanaysaa marka la eego qodobadii kasoo baxay kulankooda in iminka wakiilka qaramada midoobe Soomaaliya James Swan uu kormeer u keliya qaabka iminka howlaha doorashooyinka ay ku socdaan Saleeban Xaaji Axmedraage Soomaali Cable Muqdisho xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkar ayaa xilka waxa uu kala wareegay xisaabiyihii hore faafaynta warkaasi waxaa magaalada Qardhay nooga soo diray wariyaha ayaga Maxamuud Nadiif Shire munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd in xilka loo kala wareejiyo xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda gobolka Karkar Cabdirasaaq Cali Cartan iyo xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Yaasin Cabdi Ciise Boos ugu horeyn xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay waxaan halkan ku wareejinayaa xil aan waqti dheer soo hayay una hayay dowladda Puntland iyo shacabweynaha dowladda Puntland waxaan ku xil wareejinayaa aan shaqooyinka kala duwan hantida maguurtada ah gaadiidka ilaha dakhliga iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimkii shaqada ku kala soconaysa wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkar waxay ka kooban tahay xafiiska maamulka canshuuraha dariga ee gobolka Karkar xafiiska maamulka fudooyinka ee gobolka Karkar xafiiska maamulka xisaabiyada xafiiska maamulka xisaabaadka ee gobolka Karkar xafiiska miisaaniyadda ee gobolka Karkar xafiiska baarista gudaha ee gobolka Karkar Yaasin Cabdi Boos xisaabiyaha cusub waxa uu sheegay in dadaal iyo juhdi uu gelin doono horumarinta xafiiska wasaaradda maaliyadda waxa uuna bulshada gobolka ka codsaday inay la shaqeeyaan sababta aan halkan imi ma aha in Cabdirasaaq lagu bedelo Yaasin oo keliya balse isbedelka dhabta ah ee halkan ku in waa in shaqada halkan ka socoto noqoto mid tayeysan mid ka tayeysan sidii ahayd midaas aan doonayno inaan wax ka qabno dhammaanteen waan garayaa Cabdirasaaq inuu soo shaqeeyay buu ahaa bulshada uu shaqeynayay waxaan rajayn doonaa inuu bulshada usii shaqeyn doono waa waajib qof kasta xilkuna waa meerto qof kastana wax waajib ku ah inuu bulshadiisa u shaqeeyo tan labaad sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan farriin u mariyo guud ahaan bulshada reer Karkar reer Karkar waxaa leeyahay qof kasta oo ay ku waajibtay canshuurta bixinteeda inuu bixiyaa waan dareemaynaa bulshada reer Karkar waa bulsho jecel horumarka iyo waxqabadka bulshada waxaan rajaynayaa insha allah haddii alla idmo inaan bulshada u adeegno inaanu saan ugu shaqaynayna oo kale ugu shaqayno qof kasta oo mas-uulina waajib ay ku tahay aniga xisaabi ahaan xafiiskaygu waa u furan yahay ciddii talo iyo tusaale noo wada duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadda dhankooda waxa ay ammaan u jeediyeen xisaabiyihii hore sidoo kalena waxay tilmaameen in xisaabiyaha cusub uu garab u baahan yahay runtii maanta xaflada tan ballaaran waxay isugu nimi kala wareejinta xisaabiyaha gobolka Karkar oo horey uu ahaa Cabdirasaaq Cali Cartan oo runtii muddo soo shaqeynayay Yaasin Cabdi waa nin dhalinyarada ah
وأنيق أقول يهنا إن شاء الله واحد جيننا إسقنا إنه كارن تيسي يكارن كف في العنبة وقاطه أنا جين يا لينك في دين رجيي يا سي أبدي ليس بوسنا يا أنا وقاوي جدي وقاوي جدي أنا وقاوي أنا يا يجي واحد جين يا يوم نبغى يوم مسلي ووبي يا عبد الرسال سيك سي بدل يوم نبغى حفلة دار وساعوتي يسولوين أنا واحد سكارة ونوا وساعوتي يا عبد الرسال عاصم صوبته مدو أفرسله كله بارو شليني وأنا ما الآن أدرسي وأنا برتين واحد أنا كان عبد الرسال من ماها لك واتمني بوها إني عبد عيسى بوس ياسين ياسين وتوكسل وينينا أنا بلان قاعده الناس نظيفة وفرسوني وإهلني معه وولاني معه إن أكوه شغينه كل دي حفلات دو وساقوتين تا حسابيه هورا يوسو دوين تا حسابيها عصب وحاليا هاي مسؤولية دا قوالك حسابيها هورا وهيي وكم بها سيئي هاي عبد المحاد وحاوقو فلان انتي ومدو سجيدي سي وحاليا عناقونا انتي هوران بقادنينا وانا كاقا محاد عليلينا انتي بداريد عصو شخيصي علي فرحان حسابي اكو حقينك وزارة مالية دا كينديد علي تشام عياسمها مامولك وزارة مالية دا يقدوميها قبل كركار سعيد محمد فهي دنكو دا واحي دردارا فرين حسابيها عصوب يقو حسابيه ولكم بقادي دادالك وقليه ولمرك وزارة دا حسابيه لقبل كاقا بسان العبتان نبدأ أول شغيني إني أنا قبل كبر كويمين أنا واحد شغيني دخلي وزارة المالية قبل بروك بيدها قبل دو دخلير قبل دو بطنة وحن قبل كنا هاي كلو رجنتا حسابيها حسابياشي حسابي هو قبل كبر يكون عصب وحن قلينا إن العضي حفلة ديار وهر سلسة كوسادة هان وحن ديار لنا هاي سيدي غاسمي هوري او مانتن رجلوغا ان آنو يعني كوان بسي لو شغينو كريا واحا لو باهاي هاي حسابي هوري وينو اوغين وحقبت كيسا إساقاش يكاين مينو نقولين او باها نايلو ينو لاش شغيو حسابي بادقا بدلي لكن نظام كي كري او وينو كلا شغين جري يهير بغل يهير بالمبا بيشي سيبو ينو كلا سي وضع يا وارو باها ناي حسابيها عصوبنا هساش يكتين هده وحبا عيني اسكرفتاك حسابيها عصوبة وزارة مالية ياسين عيسى عبد بوصا ياهو مطمئن بوقضي حرمت وزارة مالية يساقو لكل مي مسؤوليين تهوري سدو كلنا وحا وكور غلي قيبها ايكا كوبانتهاي حرمتو وحا وناكل ملقا تيقار كمدا شقالا وزارة حسابيها وزارة عبد الرساق على عرتنا يادنكي سكوري جي حسابيها عصوبنا ماان هانتدا مقورتدا اي وزارة ايليد هاي يحويه لحريري شقبا محمود نديف شريه صومالي كيبول تي في قرنو مدحوينة كحقين كأهنا كسماها مدحوينة صومالي لانا يا وحا وكرمي ريحة في سيدة دولادة ورياه يقا في صرفيفاء يا وربعين تاسي مقالة هرقيسي نوغا صدري صدالك او مدحوينة كحقين كصومالي لان حلورة أوساكا كبلا بيها في سيدة دوليك يقيب كي مزارة دها ee waxa halka warbixinta kaga dhageystay wasiirada wasiirka xigeenada agaasimiyasha gudiga sidoo kale qayb ka mid ah agaasimo xadiyada xafiisyada kala duwan ee dawliga saaka socdaalka ku soo maray maxamuud warsame jaamaa afeenka madaxweynaha ayaa inta ka dib warfidiyeen ka sharaxaad ka siiyay ujeedada socdaalka madaxweyne ku xigeenka ana ku simaha madaxweynuhu saaka ku maray xafiisyada kala duwan ee dawliga dalka alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta maalin khamiisa ku simaha madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna madaxweyne ku xigeenka dalka mudane abdirahmaan abdullahi ismaaciil seelici ayaa saaka subaxii hore kormeer kadiisa ku soo maray qayb ka mid ah wasaaradaha dalka kuwaas way kamid ahaayeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wasaaradda horumarinta caafimaadka wasaaradda boosaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada iyo wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka madaxweynaha kusimaha madaxweynaha ahna madaxweynaha ku xigeenku wuxuu kormeerkiisa kadiiska ay ku saabsanaa inuu u kuur galo shaqooyinka ka soconaya wasaaradaha yaadeega ay qaranka siinayaan mas'uuliyiin hawlwadeenada wasaaradaha ku sugnaa wuxuuna madaxweynaha ku xigeenku kula kulmay dhamaan ba wasaaradaha soo maray mas'uuliyiinta wasaaradaha wasiirada ee qaar kood wasiir ku xigeenada agaasimiyasha guud iyo guud ahaan ba hawlwadeenada u adeegaya qarankan ee sida joogtada ay maalinlaha ugu shaqeeya
wuxuu madaxweyne ku xigeenku mid mid u booqanayay qaybaha kala duwan ee wasaaradahaasi ka kooban yihiin, wuxuuna indhaindhaynayay xafiisyada kala duwan ee wasaaradahaasi, mid kastana waxa ku soo dhaweynayay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo howlwadeennada. arrintani waxay muujinaysaa oo ka turjumaysaa sida hagar la'aanta ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici ay qarankooda ugu hagar baxayaan in dadkan iyo dalkan ay mas-uulka ka yihiin loo fidiyo lana gaadhsiiyo horumarka iyo ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye. iminkan ku suganahay wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka oo weli ku guda jiro madaxweyne ku-xigeenkaana kusimaha madaxweynuhu kormeerkiisaasi waxa si habsami uga socota shaqo. iyadoo barihii ugu dambeeyay socdaan dadaal ay waday dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasi ay ku doonaysay dhismaha maamul loo dhan yahay ee ka hana qaada galmudug ayaa dhalinyarada ka soo jeeda Gurcaal iyo Dhuusamare waxay taageeray garab istaag u muujiyeen inay diyaar u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ay ka wado deegaanada galmudug. sidoo kale dhalinyaradan ayaa sheegtay inay meel kaga soo jeesan doonaan cid walba ka soo horjeeda horumarka reer galmudug. waan taageeraynaa nabadda dowladdu ay ka wado deegaanada galmudug iyo nabadda ay la wadaan maamulka heerada hore deegaanka uga jiray ee culimaadinka Ahlusunna wal Jamaaca, ayadana waa taageeraynaa. sidoo kale waxaan taageeraynaa isku dhafkii ama ciidamadii deegaankan joogo la qarameeyay, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin military, iyo hadday yihiin asluub, ayadana si fiican boqolkiiba boqol waa taageeraynaa. oo igu horeeyo dib u heshiisiinta iyo yegleelidda si ra-iisul wasaareena uu sheegay, galmudug tayeysan toosan dhinacna u jirjeerin oo galmudug loo sameeyaa waan taageeraynaa. ra-iisul wasaare dadaalada aad waddo waa kugu taageeraynaa, waana kugu duceynaynaa markasta hadhay hamiin iyo daqiiqad kastana garabkaaga ayaan nahay. annagoo ku taageerayno nabadda dib u heshiisiinta iyo yegleelidda galmudug loo dhan yahay, annagoo taas ku taageerayno ra-iisul wasaareheenna iyo dhammaan madaxdeenna u taagan har iyo habeen in ay ka qayb qaataan ama yegleelaan galmudug loo dhan yahay. ka oo ay qabteen dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ra-iisul wasaare Qeyre iyo weliba madaxdii galmudug matalaysa Sheekh Shaakir iyo hogaamiyaha guud ee Ahlusunna oo iyaguna heshiiskay gaareen inaan caawa halkan garab istaagno waa taageersanayaa markala leenahay anoo afkaygii afka dhalinyarada intaba ku hadlaya. maxamedna waa maqlaynaa oo ah in gadaal loo noqdo in dad ku fakarayaan waana barnaamijkan aada u qurxooneyn. waxaana xusuusi lahay oo dhihi lahay maansadii oo dhahay gaariga alla u naxariista oo ahayd nin wax diiday oon wadin wuxuu diiday bedelkii wuxuu doonayaan jireen. yacnii dadku hadday kala ra'yi duunaadaan ay wax isku qabsadaan qofku waa inuu alternative la imaada. hadduuse alternative wadin ama bedel uusan wadin waa inuu tanaasul sameeyaa. waxaan sidoo kale si lamida ugu digaynaa taageersanahana go'aanka odayaashu ay qaateen cid waliba ee carqaladaysa geedi socodka nabadeed ee galmudug ee isku dayda inaan ka taaganahay go'aanka ay ka qaateen odayaashu annagoo ah laf dhabarkii deegaanka ahna dhalinyaradii deegaanka. beelaha ku midaysan galmudug aan weli imaan shirka dib u heshiisiinta galmudug ayay ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan si loo helo galmudug dhisan. iyadoo dhowaan odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada galmudug ay taageeraan dadaalada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado galmudug. aan u sheegnay inaan u nahay diyaar guryo hore marti lagu qabtaa jirtay oo shirar lagu qabtay oo anagu aan marti u ahayn sidiina loo soo dhaweeyay si ka qurux badan inaan dadka u soo dhaweyno u marti gelino u garab istaagno heli hooba inta ay deegaanadan joogaan aan diyaar u nahay imaada. waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa dadaal walba ay dowladdu ku midaynayso galmudug. sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay galmudug raacdo. waxaan sidoo kale taageersanahay mar walba garab siinaynaa guddiga dib u heshiisiinta. waxaan ugu baaqaynaa walaalaheena galmudug guud ahaan degta inay dhuusan reeb isugu yimaadaan sida hore loo sheegay ay gogosho taalo sida ay tahay soo xaadiraan ugana soo qayb galaan dib u dhiska iyo yegleelidda galmudug midaysan toosan tayeysan. sidoo kale waxaan rabaa inaan dhalinyaro ahaan garab istaagno dadka martida ah
كسو وجهن ديغان كان فرتون محمود احمد فرتون فلسن تلفشك عالمي الصومالي كابل تي في لصمريب وزيرك وزارة وحبرشادة يقدوميها امتحانات كايا وحا يكون واقين نتيجة امتحانات كي شهادية سند كالبادكون سغال اي طبانك ديغان ندى الصومالي لان ورياه يقر فيصل فيفا ايا ورقاسي هرقيسك صدري shirka danjiray dowlad shirka ugu qabteen halkan waa xabiiska guud ee imtixaanadka ku dhayn magaalada Hargeysa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee sidoo kale gaasimaha guud ee wasaaradasi oo welinaya gudoomiyaha imtixaanadka qaranka ay waxay si wada jir ah u shaayeen natiijada kama dambeysta ka soo baxday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afaad ee dugsiga sare ee sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Soomaaliland ee sanad dugsiyadka waxbarasho ee 2018 ila 2019 oo ay fadhiisteen in ka badan 30,000 oo arday kuwaas oo ku kala sugan gobolada ee degmooyinka Soomaaliland gudoomiyaha daawud ahmed faarax ayaa bilowga raba halkaas kaga dhawaaqay qaabka gobolada ugu kala sareeyeen dhanka imtixaanad kan gelin aan baaq uga diro runtii een xeelaf weyn waad ogtiino anuu siyaasi ma yihi laakiin waxaan naxdin iyo wax laga argagaxa ah waxaan isku compare gareynay intaan xeelaf weyn ka bilaabmin rabshadahan ka socda ardaydu tiradoodu sidee ahayd iyo maanta sidee tahay waxaan mar waxa ahayd 2019 qiyaastii laga soo bilaabay ilaa maanta sidii intaas u bilaabantay ardaydu ugu dambeysay ilaa 79 ardaydu markaa marayeen maantana waxay marayaan dhowr iyo 20 arday een waa gobol baan sheegayna gobolka awdal waxa u fariistay 2232 arday waxa gudbay 1876 arday waxa dhacay 330 arday waxa aan gelin 25 arday baran waxa ardaydu ahayd 516 arday een waxa gudbay 482 arday waxa dhacay 77 arday waxaan gelin 80 arday buuhoodle 374 arday ayaa u fariistay imtixaanka dugsiga dhexe waxa gudbay 306 waxa dhacay 3 arday waxa gudbay waxaan gelin 8 arday dad mareed 99 arday ayaa dugsiga dhexe u fariistay waxa gudbay 49 arday waxa dhacay 3 arday wax ka maqnaa ma jirin imtixaanka way wada galeen gabiilay 1322 arday baa imtixaanka u fariistay waxa gudbay 1830 arday waxa dhacay 202 arday waxa aan gelin 12 arday hawd 84 arday imtixaanka u fariistay waxa gudbay 44 arday waxa dhacay 3 arday waxaan gelin arday maroodi jeex oo bableeshinka ardayda marka la eego dalka ka noqonaya 460 ugu yaraan halka marka waxaad ka garan kartaa shar iyo khayr bayada u badnaanaysa ayaa de halka aad ka fahmaysaa because inta gobol oo kale dhan la isku daray ayay la baaxatahay ama waliba ka badantay wax dheer tahay marka tirada u fariisatay maroodi jeex oo dhan waa caasimadii dalka oo cid ka naqani ma jirto maroodi jeex marka waxa u fariistay 8,604 arday ayaa dugsiyada dhexe u fariistay waxa gudbay 7,309 arday waxa dhacay 1,287 arday waxa aan gelin 77 arday saaxil waa 719 arday baa u fariistay imtixaanka waxa gudbay 6,210 waxa dhacay 6 arday waxa aan gelin 7 arday Serel gobolka Serel 126 arday baa u fariistay 107 arday baa gudbay 19 arday baa dhacay waxa ka baaqday ma jiro Sanaag 1096 arday baa u fariistay waxa gudbay 1108 arday waxa dhacay 73 arday waxaan gelin 24 arday Saraar 216 arday baa dugsiga dhexe u fariistay 216 baa gudbay hal arday wax ka dhacay ma jiro hal arday ka maqnaa imtixaanka gelin Sool 818 arday ayaa imtixaanka u fariistay 820 baa gudbay 830 arday baa dhacay 720 may gelin Togdheer oo iyaduna imika second maroodi jeex marka tirada la eego iyaduna
إيش على كرو آد وجب وجوك على ترى أردن مركل لأجو صدق كون أفر بقولي لا ترى أردن أو فريستي واحد جد بي لا بكون سديد بقول شنية الدواتن واحد عيسى بقول يكوب يطبعن واحد أنجلين أفر يصدر أردن واحد دمية طبعا كون يسديد يصدر أردن واحد نعي لا بك لا بين كون شن بقول يلبي اللحن ده كودن تكسية الصرع نتيجة ودي سرع حيد أيان إذا أنا إن بخالفنا ربناينا كشفنا أورا ترى أرضي ده فلسطين تكسية الصرع واحد هايان كون أفر بقول كوبية سجاسن أرضي واحد جد بي كون صدق بقول سديد يلا باتن أرضي واحد هل كير ربيع قالين سجالي سجاسن أرضي waxaa weey marka percentage ay loo bedelo macnaheedu waxa weey 492 arday ba gudbay dalka dalka oo dhan waxa dhacay 408 arday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gaasmaha gudaha wasaaradda ee dhankooda waan iyo hoggaan tusaaleen u jeediyay ardayda iyaguna dhanka kale hoosta ka xariiqay xilliga ay bilaabmayso qadashada ardayda galeysa dugsiga sare ee SOS ee magaalada Sheekha sanadka waxa soo kordhay adigu ku bishaareena scholarshipki een wadanka Ethiopia oo 500 arday ah insha Allah taala maanta markay taxfiiska imtixaanad ku dhawaaqo waxa lagu qaybin doonaa scholarshipka ama deeqda waxbarashada sida ardaydu kala sareeyso ah oo shaqo qabanaya hawlaha qabanaya ay hore u sii maraan horumarka taxfiiska imtixaanadu wuxuu qayb ka yahay horumarka qaran ahaan aynu sameyno iyo qayb ka yahay inaanu hore u soconno waxa daliil u ah oo macneynaysa horumarka xafiiska imtixaanadu uu sameeyo oo sanad walba natiijadiisa iyo hawshu qabtaa mid heer sare ay tahay Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Argisa shirkii wasaaradaha boosada iyo isgaarsiinta ee maamulada iyo sidoo kale dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo faafayta warkaasi waxa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Cable Baydhabo uga soo warrama shirka wada tashiga ka faa'iideystayaasha mashruuca taakuleynta tiknoolajiyada oo maalmahaani ka socday magaalada Baydhabo ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha boostada isgaarsiinta maamul goboleedyada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la soo gabagabeeyay shirka intuu socday qodobada sida aadka ah looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa sidii wasaaradaha boostada isgaarsiinta heer federaal iyo maamul goboleed ay ugu wada shaqeyn lahaayeen horumarka adeega isgaarsiinta dalka si mustaqbalka dhow ee isgaarsiinta dalka Soomaaliya loola mideeyo dalalka geeska Afrika shirka oo warmurtiyad laga soo saaray markii uu soo dhamaaday waxa warmurtiyadka warbaahinta u akhriyay wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cabdiweli Sheekh Cali lambar 2 waxa ay bogaadiyeen shaqooyinka qabsoomay intii u dhaxeysay labadii shir weyne taasi oo la filayay shaqooyinkii lagu balamay badalkood intii harsana ay socoto shaqadooda iyada oo ay wada tashi iyada oo ka wada shaqeynayaan wasaaradda boostada isgaarsiinta tiknoolajiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed mashruuca taakuleynta isgaarsiinta iyo bangiga adduunka saddex waxay soo dhaweeyeen sida quruxda badan ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga wada shaqeeyeen ka howl gelinta iyo dardar gelinta mashruuca taakuleynta isgaarsiinta wajigiisii labaad iyo kiisii saddexaad oo la rajeynayo afar waxaa la soo qaatay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo ka faa'iideysashada mashruuca cusub ee dadaalka geeska Afrika kaasoo ay warbixin ku saabsan goobta uu mashruuca taakuleynta isgaarsiinta ku soo bandhigay dhammaan kaasoo qaybgalayaasha ay soo dhaweeyeen mashruuca laguna ballamay in dhammaan ka faa'iideystayaasha kala duwan ay si mug leh uga qayb qaataan wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xasan Canshuur ayaa isna hadal kooban halkaasi ka jeediyay isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay kala shaqeyso maamul goboleedyada sidii loo tayeen lahaa isgaarsiinta dalka isagoon xusay kulankii ugu dambeeyay ay wasaaradaha maamul goboleedyada ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Muqdisho shirkaasi uuna ka soo baxay qodobo wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed sidoo kale shirkan halkan aan joognay
waxaan ku qorfeynay waxyaabaha hadda noo yaalla waxaana qorsheynay waxa la qaban doono howlana waa kala qaadanay kuwa ay leeyihiin wasaaradda heer federaal iyo kuwa dowladda goboleedyada waxaana ugu muhiimsan in hadda aan u gudubno wejigii saddexaad ee mashruuca kaasoo ka ballaaran kii hore ahna mid wadamada geeska afrika oo dhan ee qayb ka noqon doonaan sida wadamada kenya jabuuti eritrea iyo ethoobiya oo loo yaqaano horn of africa initiative qaybta annaga naga qusayso oo ah horn of africa digital foundation oo laga rabo wasaaradahan inay jaangooyaan una diyaar garoobaan dalkana u diyaariyaan sida ummadda wax uula qaybsan lahayn maxamed cabdiraxmaan cabdulle tv ga somali cable magaalada baydhabo warkii caalamka oo adaa wadayaal kala socoteen tv ga somali cable waa naga intaa dib u kulmi doono aniga saaxiibadii warkaygala qayb galay dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa ii nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh